magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay xarun nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland. xaruntan ayaa ah mid tababar lagu siinayo lamaanaha cusub ee nolosha ku midooba sidii ay nolosha u qaybsan lahaayeen, haddii uu khilaaf dhex yimaado lamaanahaasna sidii ay ku xalin lahaayeen khilaafkaasi. Sidoo kale waxaa jira tababaro la siinayo dhallinyarada iyo waayeelka. Tababarka la siinayo lamaanaha ku midoobay nolosha ayaa waxa uu socon doonaa midda bila, isagoona ay ku qaadan doonaan tababarkaasi xarunta. Muna Axmed Maxamed, oo ah maamulaha xarunta, ayaa waxay ka warbixinaysaa adeegyada ay lamaanaha cusub ay ka helayaan xaruntani. maanta waxaan idiin bandhigayaa muasasad ashuura alislaamiya oo idiin soo bandhigaysa gurigan oo ugu talagashay lamaanaha isguursanaya inay training ku qaataan bil soconaya, taasoo laga kafargaraynayo maxay ahayd wixii uu u baahnaa labada qof ee isguursaday, ha ahaato biyaha, laydhka, cuntada, nooc kasta u baahan yihiin in laga sarfgaraynayo. casharo inay qaadanayaan oo wiigiiba 3 bishood loo soo gelayo casharada loo dhigayo, siday nolosha adduunyada u maamuli lahaayeen iyo taakhiro, iyo say noloshooda iyo caqabaadka ka hor imanaya looga saacidi lahaa oo looga caawin lahaa. bishaasay trainingka ay ku qaadan doonaan halkan oo ka mid tahay cuntada nafaqada leh naftooda iyo nafaha caruur, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo siday ubad khayr ubad ay usoo bixi lahaayeen jiil cusub oo bedela jiilka maanta jooga oo jiil saxsan oo caqliyan iyo nafsiyan iyo jasadiyanba ay saxsan yihiin, ayaan gurigan aan usoo bandhigayaa. ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunyadaba, gurigan aan jeclahay inay lamaanaha ay ku qaataan nolol fiican muddo hal bil ah, aynu ka caawin doono insha allahu tacaala, qiimahana aanu ka dhigi doono qiimo raalli geliya insha allahu tacaala. xaruntan ayaa waxay ku taallaa xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdi Wahaab, Xuseen Universal TV, Hargeysa.